xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta gaaray degmada Buuleburti ee gobolkaasi. Waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay qaar ka tirsan maamulka degmada Buuleburti ee gobolka Hiiraan oo uu warkacayo gudoomiyaha degmada ururada bulshada rayidka ah ee degmada. Gudoomiyaha degmada Buuleburti ee gobolka Hiiraan ayaa xildhibaanada ku soo dhaweeyay degmada, waxaana uu sheegay in waxyaabo badan ay ka wada hadli doonaan, waxaana sidaasi oo kale uu sheegay in kulamo ay la qaadan doonaan xildhibaanada ururada bulshada rayidka ah ee qeybahooda kala duwan islamarkaana ku sugan degmada. Mar koowaad iyo mar labaad, madaxda xildhibaanada ee sharafta lena soo gaaray maamulka degmada qeybihiisa kala duwan, xildhibaan soo dhawaada, waxaa alla wixii degmadaani dowladnimada iyo sharcigu qabane diyaaraan u nahay inaan la shaqeyno. muhiimadaani waxay tahay annaga waa dowladnimo, soddon sano dalkaa burbur ku jiraa, ma rabna inaan dib u celinno soddon kale. Saas daraaddeed, insha allahu tacaala soo dhawaada waxaad weydiinna waa idinka dhegaysan doonaa, wixii talay arahna waa idin la wadaagi doonaa, wixii jiro xaqiiqdana waa fartaan idinka saari doonaa haduu alladmo. Dhanka kale, xildhibaanadii gaaray degmada Buuleburti ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in howlo shaqo halkaas ay u tageen islamarkaana ay arki doonaan odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah iyo maamulka degmada. Marka hore, gudoomiyaha degmada iyo maamulka kale ee degmada Buuleburti dhammaantiin iyo xildhibaanada waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah oo qadarin weyn noo ah sida wanaagsan ee aad noo soo dhaweyseen annagoo ah xildhibaanadiinnii idinkaga nimid caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Safarka annagana wuxuu ku saabsanaay inaan dib u xasilin aan ku sameyno waxa nooga aadan gobolka Hiiraan. Magaaladan Buuleburti waa magaalo macnaha qadiimi ah, lagu yaqaanay macnaha nabad iyo wanaag isku keenista bulshada, taasoo aan rabno inaan uun sii xoojino. Ubaan u nimid, waxaana ka wada shaqayn doonaa haduu alledmo sida ugu wanaagsan oo bini aadan uu ku wada shaqeeyo, sida caqliga uu ku jiro, caqliga wanaagsanna uu qabo, waxayna ay tahay in wada shaqayn halkan laga helo si dhammaystiranne aan u wada shaqeyno. Haddii ay tihiin maamulka iyo xildhibaanadii, haddii ay tahay bulshada rayidka iyo dowladdii kale ee xagga milatariga iyo booliiskii, sistamkii hay-adihii iyo horumarinta gobolka gaar ahaan magaalada Buuleburti, iyadoo la rajaynayo Buuleburti bilaha soo socda insha allahu tacaala in mashaariic badan laga fuliyo, taasoo ay ka mid tahay dib u dhiska eraboorka iyo xeera ayada halkaas laga sameyn doono labadaba. Insha allahu tacaala, eraboorradii Hiiraan waxaa aada ugu soo laabtay in xayndaab ayna lahayn oo mar walba ay soo galaan waxyaabo shil ku sameeya diyaaradihii, taasoo mar dhowna ay dhici doonto in insha allahu tacaala mashaariic laga fuliyo eraboorka. Waa mid ugu horeyso. Waxyaabaha kaloo idin soo gaari doonana waxaa ka mid ah, haduu alla idmo, wada laamiyo halkan laga sameyn doono magaalada dhexdeeda, kilomitiradeedaba ha yaraadaana. Insha allahu tacaala jadwalka anaga shaqana waa wadaagi doonaa. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa socdaal shaqo waxa ay ku marayaan qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Hiiraan, iyagoo u kuurgelaya xaaladaha ka jira gobolka Hiiraan, waxaana meelo badan oo gobolka Hiiraan ka tirsan xilligan ka taagan xaalad bini aadanimo, gaar ahaana duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Cumar Guux, Raadiyo TV Ga City, Jowhar.